walaalahaan jeclahayo rabbi daraaddii u jeclahayo labadaanka intii aad ku dhex jirtaan noo bilaabay heerka imidda aynu ku dhex jirno bilowgiisii ha ilmaaminina walaalayaal ramadaanka dhexdiisa iyo waqti walbaba laakiin ramadaanka muhiimad gooniyu leeyahay saddex duco oo muhiima saddexdaa duco sujuuddaada dhexdeeda salaad waajib ah iyo mid sunna ah ha noqoto sujuuddaada dhexdeeda ha ilmaamin bal iska daa salaad waajib iyo mid sunna ah kale iska sujuud waayo rasuulkeenu wuxuu yidhi qofkii hal sujuud sujuuda rabbi ayay u dhoweynaysaa markaad ilaahay ugu dhowdahayna waa marka aad sujuudsan tahay ee ducaystu rasuulku leeyahay waa dhab in layda ka aqbalaya saddexdan duco sujuuddaada dhexdeeda ha ilmaamin maxay kala yihiin اللهم إني أسألك حسن الخاتمة اللهم إني أسألك حسن الخاتمة خاتمة وناكسن يان إله كويدي سنية خاتمة صوبة ما أنت وفرح صنعي وعبادة سرينا وسومينا وحبان شيذنينا قرآن بنقر سرينا صدقا بحصرينا لكن آخر كنا رشينا مركز سواف جرميسو ماشي كنت ضمين اسم غفباوك bilow shaydaan ku duusay oo markaad dhiman rabtid ama geeridaadi wax yar kaarsan yahay aad gadaal isku dabagadidaa oo xumaan u noqota maxaa ka ogtay qof baa camal samaynayo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam camalka ahlunnaarka marka noloshiisu soo dhowaato dhammaadkeeda geeridiisu soo dhowdahay ayuu isbedelayaa camalka ahlu jannaa u samaynayaa fayadkhuluhaa yacni fayadkhulu ljanna jannadu gelaya qof baa intuu nool yahay camalka ahlu jannaha qabanaya laakiin markay noloshiisu wax yar kaarsanta u dhiman rabo buu isbedelayaa camalkii ahlu naarku qabanayaa naartu gelayaa marka waa meesha salafu saalix calayhim raxmat ullah ay ka walwali jireen khaatumada dambe ilaahu nolosheenna khayr noogu khatim ayay oran jireen dadkii hore wanaagsanaa ee soomaaliyeed allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima khaatumo wanaagsan baan ku weydiisanayaa waa qaybta hore ducada koowaad sujuuddaada ayan kaana sujuudaha noqotay ha ilmaamin tan labaadna waxa weeye allahuma rzuqnii tawbatan nasuuxatan qabla almowt ilaahu intaana dhiman towbad rasmi ah ilaahu igu toosi igu irsaa laga yaabaada dembi samaynaya inaa iska dhimatid waa macquul khaatimada xun bay ka mid tahay ilaahay baan weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan laakiin waxaa tidhahdaa ilaahuw dembigaan ogahay iyo midkaana ogeyn ee har iyo aamin sidaan u dhex samaynaya rabbayow ii dhaaf intaana dhimanna ku ka toobad keena alla iga dhig toobad wanaagsan nasuuxata waa maxay toobatan nasuuxa waa toobad sharciga waafaqsan waa toobad daacadnimaa rabbi ugu dhowaanaysa oo istusiya dad kale waxyaalo kale aan ahayn oo adiga rabitaankaada ka imaatay toobad wanaagsan alla igu toosi intaana dhiman allahuma rzuqnii toobatan nasuuxa qabla almowt midda saddexaad waa maxay allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik ducooyinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam xoog uu saari jiray ayaa ducadaani ka mid tahay middaan u dambaysa saddexaada idii sheegay allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik maxaa laga wadaa qalbiga waa isbedbedelaya qalbi maxaa qalbi loogu magacaabay isbedbedelka isrogrogga ee waxaa tidhahdaa allihii qalbiyada gedgedinayo qalbigayga diintaada ku sug qalbigayga taacadaada ku sug qalbigayga wanaagow leexi allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik saddexdaa duco sujuudiina dhexdeeda ha hilmaaminana walaalayaal ramadaanka iyo khayru ramadaanba allah idan barakeeyo daawashadiina wanaagsan sina faafiya jazaakum allahu khayran wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh